waan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamij gaara xafiishinka aerial fiiskiisa magaalada muqdisho oo aan maanta kulan gaara kula leenahay amiin saxana haaraan abwaan dhiirane ku soo dhawaa xafiiska tv ga aerial ee magaalada muqdisho waan dhowahay muuse aad baad u mahadsan tahay waana dhowahay aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay abwaane mar kale iyo mar kale waxaan ku leenahay soo dhawaaw intaa kadib amiin saxana haaraan abwaan dhiirane in badan oo adduunka dadku kuma yaqaanaan inkastoo aad tahay abwaan mucarifa oo la yaqaan haddana waxaan jeclaa lahay in aad dadka ku daawanay aada isbartid abwaan dhiirane waa kuma waayahay muuse aad baad u mahadsan tahay walaal aan isbaranno aniga waxaa la yidhaahdaa horta muusow aan kaa qosliya qolada argagixisada waxaa la yaa magacyo badan bay leedahay anigu argagixisana mahi magacyo badanna waan leeyahay marka waxayn qoladaa reer qoryooley waxay ii yaqaaneen aan idhaahday amiin sheekh nuuriye waan wada salaamayaa maraykanka siiba minnesotay u badan yihiin qoladan waxbarashada ee la foole anigoo ahaa ardadii ka baxday dugsiga sare ee beeraha kabacdina gashay forester ranger wildlife institute macadka dhirta daaqiya ugaadha faraawi institute baa la odhan jiray andrew baa maamulo ka ahaa iyaguna waxay yaqaaneen cabdi maxamed cabdi gebiyow bay yaqaaneen ogaadeenya iyo soomaali dhulkeeda oo badan waxaa la iga yaqaanay waxaa la iga yaqaanaa amiin saxane haaraan ayay yaqaanaan abwaan dhiirane reer muqdisho iyo banaadir baa dhiirane abwaan dhiirane ay yaqaan marka barasho wanaagsan waanan aadna waa ugu faraxsanahay waxaana salaamayaa dhammaan shaqaalaha aad aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad siisana aad baan kaaga mahadcelinana abwaan dhiirane wax badan ayaad muqdisho joogtay ama aad soomaaliya joogtay arrimo badan oo laga hadlay ayaa jiro hadalkuna waa tix iyo tiraab marka wixii tiraaba waa laga hadlay maxaa tixood noo haysaa maanta halkan aad nooga soo jeedinaysaa horta waxaan doonayaa inaan anigoo aad iyo aad uga xun cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax qabashadiisii aad baan uga xumaaday ummadda soomaaliyeed oo dhanna way ka xumaatay khaasatan aniga 12 habeen baana muusow seexan un ka xumaaday muwaadin soomaaliyeed buu ahaa geesi soomaaliyeed buu ahaa marka af soomaaliguna waa tix iyo tiraab qoladii tixda qoladii tiraabta aan idhaahday way ka qayb qaateen hadda qoladii tixda anaa bilaabaya inkastoo isoo gaadhay golaha abwaaniinta laba garab weeye garab waxaa la yidhaahdaa garabka abwaan dhiirkana waa adogta waa garabkayga garabna waa garabka singub marka iyagaa waxay soo saareen lagama gabi karo arrinta cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax lagama gabi kara bay yidhaahdeen garabkaygu wuu ka gabyayaa abwaaniin badan baana aniga igu xiga wixii aanu ka nidhina hadda waanu ka odhan oo waxaa la yidhi waxaa la siiyaa dadka waxaa la siiyaa geelaaga waa la siiyaa gartaada lama siiyo qolo kalena waxay tidhaahdaa xaqaaga xuquuqdaada amba waxaad xaq u leedahay lama bixiyo laakiin xoolahaaga waa la bixiyaa marka waxaan doonayay bal ummadda soomaaliyeed wixii anigu ka abwaan dhiirana ahaan cabdikariin sheekh muuse aan ka yidhi bal inaan hadda idin maqashiyaan doonayay anoo usii marinaya telefishinkan ummadda soomaaliyeed aad ugu xidhan tahay ee aerial martiqaadka ay martiqaadeenna aad bay ugu mahadsan yihiin marka halkaasaan doonayay inaan ku taabto waa mahadsan tahay adigoo ka faa'iidaysanayo gacanka telefishinka aerial bal ku soo dhawow waan dhowahay mar labaad muusow waanad mahadsan tahay inta aanan muusow maansadayda u gelin waxaan jeclaan lahaa arrimo yaryar oo aan ilaawi waayey bal inaan u yaro taabto soomaalida waxaa ka mid a magacan la yidhaahdo magafe ay soomaalidu tiraa horta ilaahay baa magafe maadaama maanta telefishin caalamiya aan fadhiyo waxaan doonayaa arrin
aad iyo aad ii taabanaysay mar walba oon maqlana aan aad ugu xumaanayay inaan ma garanaysaa bal ka shaqariyo arintaasi maxay tahay waa ereyga la yidhaah magafe wax la yidhaah magafe ma jiro ilaahay baa muusow magafe ereyga meeshii anigu haddaan idhaah muusow ereyga anigaa bixiyey waxaa ka qurux badan inaan idhaahdo ereyga meeshii lagu bixinayo waan joogay kama maqnay yaman bayna ahay dad badan baana ogaa maalinka aan magaca bixinayay fadhiyey waxaa ka mid ahaa faysal garas ninka la yaaho reegaalka ayaa waxaa ka mid ahaa ismaaciil ab iskuul nin la yidhaah waa fadhiyey maalinka magacaasi baxayey waxaa kaloo fadhiyey nin la yidhaah cabdidheere oo isaguna reedhanaana wuu fadhiyey kulligood waa abwaaniin waxayna ahaayeen dadkii goobjooga ka ahaa magacaasi magafu ahaa magafe ee ma ahayn magafe waxaa haddaba isii beer qaaday markii aan ka maqlay 15 bisha juun yaan anoo dhagaysanaya b b c-da markaa magacaas sidaasuu ahaa magacu magafu ahaa ee magafe ma ahayn magafe waa maseege ma waaye magafena waa makhaldame saasay marka kala noqonaya magafe iyo magafe magafey dadku yidhaahdaama samaynayo dembi magafe maseege ha gafin dhab wax ku siinayowaayahay taa haddaan intaa kaga gudbo waxaan jeclaan lahaa inaan maasadeenni bal inoo bilaabo gabaygaa marka cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax ku saabsanaa qabashadiisii ummadda soomaaliyeedna ay aada u salugtay qabashadaas noqotayna mid taariikhdu kolley ay ka xisaabtami doonto soomaalidu waxay ku mahmahdaa geelu labada lugood oo dambe habeedda waa ku lahaan jiray laakiin hadduu labada hore ku yeesho waa arrin cajiib ah oo laysweydiin doono waaya wuxuu yidhi qalbidhagax warkiisii bulshooy laysma qabadsiin inta laysla qaadaa dhigaa laysku qaadacay nin weliba wixii uu ka qabay wuu qiilday qalab iyo haddii ay sax tahay way qarsoon tahay ee ha iqoonsanina aniguna haddeer yaan ka qaybgeli walaalkaa hadduu qubayo dhiig cadowna qoorgooyo kolkuu qaylo dhaansado haddii aadan u qiiroon hilbahaa qarqarayee haddii aadan qabaqaabin waa qayrulcaadiye haddii aadan u qaanshaaran inta lagu qalqaashado haddii lagu qaniisiiyo maalintay qadhaadhahay haddii laydin kala qaybsho ruuxii qaraabii kol buu kula qadeeyaaye isagoo ku qoondaystay oo kula qaxwaynaaya haddaad qabato oo dhiibto oo nacabku kaa qaato isagoo qab weynaa haddii qayrkii aad u loogto nin walaalkii qooransadaa mala qaneecaad uma qalanto soomaali weyn hadalka qaarkiiye qalbidhagaxba waxa nooga daran waa alqaacida quruumaha shanta ah muqdishaanna tidhi waa hal qowmiyade ha qaldamina taariikhdu waa qalin far waaweyn afartaa qaraarkii dadkiiyo qubanahaygii dheh waa nala qiyaamaya baroor aan la qarinayn dheh qayrriya farmaajoo dalkii geliyey qaaquul dheh qalbidhagax qisaastuu mariya qabashadiisii dheh qarankiiyo waxaan qowmiyadda guud qaadan karahayn dheh qoodhayii xeraday jidkii oo qalloocsamay dheh qaraamaadka taariikhda waa laysku qiimayne qaraamaadka taariikhda waa laysku qiimayn oo haddaan qaadir been odhan kolbay tegi qawaaniine aan qaylo dhaamiyo arrini way qadhaadhahay quursi diidday soomaaliyoo qaata waanada qaraabiya xigtaan wada nahay iyo qoon walaala ah gumaystuhu ma quustee intaa wayna qalayaa waa layna qaybqaybin oo layna kala qaadiye allaylehe khasaaraa dhacay oo qulubtay laabtiiye ma qaboobo nabarkii ku yaalla meel qarsoodiyahe waa yeel qalqaaliyey kolkuu keenay qalalaase dabkii qiiqay nimankii ku shubay dhuxulo qaydhiina qalbi jire ilaahayba wuu gelini qawsayne bal ha quusanina waa intuu qiilu bixiyaaye nin walaalkii qooraansadaa mala qaneecaad uma qalanta soomaali weyn hadalka qaarkiiye qalbi dhagaxba waxa nooga daran waa alqaacidda quruumaha shantaa idinkaana yidhi waa hal qowmiyade ha qaldamina taariikhdu waa qalin far waa weyn intaasaan ku soo koobayaa muusow maansadii cabdikariin sheekh muuse qalbidhagax iyagoo maansooyin kale oo badanna ay socdaan abwaano badan oo kalena anuu ahay ceelalyo oo ay soo socdaan waxaan leeyahay xaqa ayaa guulaysan doona ummadda soomaaliyeed ha israacdo waxaanan muusow mar labaad sheegayaa war soomaali weynay ma been bay ahayd markaynu lahayn soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday ku mahadsan hadda maxaa kugu dhaliya ma dhahayno laakiin goorma ayaad curisay maansadan maansadani waxay ahayd
كوي صدنكي بشي أغسطو وحان حسوسينيا بشي أغسطو أنا وحان مالينيا كل كي هرب يضوي دكان النجدة حيسي حتى أنا وحاوي أن بشي عبد الكريم شيخ موسى قلب الدجح بشي عدو قعنت كل جايو بلاها حوغا وابن كنا على حيو وبشي دجال كيكو بعد الدين كل عي وبشي إن مجرنا سكيل بعد عي وبشي هرشيما إنك ساك بمك الغلف طي وبشي وجريودي إنك لورين شري إن عيديد وبشي عش الشيخ محمود وتري ميش اللي يده هذا تشجع وبشي عبد الكريم شيخ موسى قلب دجح لليبي وبشي صدام حسين وقر صدي كويت labaatan iyo agoosto ayay marka waxaan leeyahay hadda markaas ay xaydo sidaas taariikhdiisu waxay ahayd agoosto 1900 ha bil madowbay tahay kaliya waxa laga qaadan kara bisha agoosto aasaaskii ururka oween 1910 kii bisha agoosto la aasaasay inta kaliya ku qaadan marna hadii aad soo dhaweeyso marna aad waqti ilaahay waa laakiin marna waa shareysatay marna waa soo dhaweysato waa ku faraxsan tahay ilaahay intaas ayaa ku soo gabagabeyna barnaamijkeena oo maanta martida oo noogu ahay amiin saxan haraan abwaandhiir rane ayaan ku soo koobayna waxaadna ka daawanayseen ergaal xafiiskiisa magaalada muqdisho xagga kaamirada waxaa gacan weyn iga siiyey saciid saalim xaamuud dhanka farsamadana waa injineer fadka barnaamij midkan la mid ah aan hawada dib dambe uga kulmi doono waa muuse maxamuud siiso oo idina sidaa iyo nabadgelyo abwaan waa maasanta xadigaa mudan muuse salaam calaykum.